wixii aad ku heshiiseen gaarigaasaan kuu keenay, cuntadaasaan kuu keenay, firaashkaasaan kuu keenay, hoteelka saas iyo saasaan ku dejin, qolkii intaasoo qof baa seexanaysa. Wixii lagu heshiiyey waa laga xisaabto, maa wax xarajina kuma jiraan, dembina ma aha in laga xisaabto. Taas waa qodob tigidkaa ku jira. Waxaa kale oo ku jira deegaanka xaajiga inta muddada uu xajka joogo Maka iyo Madiina, deegaankeeda ayaa ku jira, meeshuu degi lahaa, saruurta fiixan lahaa. Waxaa kale oo ku jira basaskiisa iyo gaadiidkiisa, eerboorka laga qaado Madiina la geeyo, Maka la keeno, Maka laga qaado hadhow Mina iyo Carafa iyo Misdalifa, kadibna lagu soo celiyo deegaankiisa Maka lagu soo celiyo. Basaskaas baa ku jira lacagtaas. Waxaa kaleeto oo ku jira sida la ii sheegay cuntada maalmaha la joogo Mina iyo Carafa. Dowladdu waxaa la rabaa shirkadaha ay xulatay ama ay siisay ruqsadda siisay inay xujeyda u adeegaan inay iyadu kontaroosho, oo shuruudaha xujeyda maslaxadda u ah lacagtooduna adeegyada ay u goyn karto ay ku muraaqabayso ayaa la rabaa, oo wixii ay noqdaan transparency ama daahfurnaan ay noqdaan. Taas waa qodob. Waxaa la rabay dowladdu inay noqoto meesha xaajigu u cararayo oo ku cabanayo. Laakiin hadday iyadu khasmigii noqoto ama qofkii iyo isagu adeega qadimayay, qofka isagu adeega kuu qadimayay ee aad ka cabanaysaa ma noqon karo xakam inuu kuu noqdo, qaadi kuma noqon karo isagu. Marka saas darteed waxaan u malaynaa haddee ciddii kaleeto oo dowladda wasaaradda ka sarreysa ama xukuumadda ka sarreysa ama baarlamaan ha noqoto ama maxkamad ha noqoto ama maxkamad sare ha noqoto ilaalin ha noqoto, ciddii kaleeto oo dowladda muasasaadkeeda ah oo markaa xukunka qaadi karta ayaa maaragtay qaadaysa. Waxa weeye meesha xujeyda la dejiyey waxay ka cabanayeen gaadiid la'aanta, oo basaskii markii hore la keenay ayaa mid u horreysay, markii dambe way go'aan sida xujey badan ay sheegtay lama heli hayn. Xaramkiina wuu ka fog yahay oo 8 kilomitir ilaa 10 kilomitir hadduu jiro. Tabcelin in ay dowladdu hadda samayso oo lacagtaasu xujeydi laga qanciyo sida ay ku baxday iyo sida ay noqotay, si laysugu qiyaaso adeegii xaajigu uu helay iyo wixii uu waayey. Haddii uu wax waayey oo adeegyadii meesha ku jiray uu waayena, lacagtiisa masiirkeedii waxay noqonayso inuu xaajigu ogaado wey. Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi amaa bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, macaali adiga iyo dhegeystayaasha Shabeelle. Aniga xajka ma joogo hadda, oo waxyaalaha aad iyo aad qiimeyntooda si toosa hadda uguma kuurgeli karo, laakiin waa waxa iga soo gaaraya iyo waxaan ka akhriyo iyo intaan ka wareysto ama xujeyday soo waca ama shirkadaha ama xagga dowladda xafiisyadeeda ha noqoto. Horta waxyaalaha ugu muhiimsan oo uu sanadkan kaga duwanaa sanadihii hore waxa weeye in dowladdu aad iyo aad ay xoog u saartay inay kontaroosho sanadkan, oo baaritaan ku samayso shirkadaha adeegyada xajka bixinaya, tartanna ay geliso. Sidaan ognahay 350 shirkadood wax ka badan ayaa wasaaradda ama dowladda u soo qadimtay raajidooda inay xajka u adeegayaan. Markii la kala hufay ama la kala saaray sida laynoo sheegay, guddigii loo xil saaray waxay soo reebeen 70 shirkadood oo keliya. 70-kaas laftigooda waxay sii samaysteen dallado, waxaan u malaynayaa dhowrkiiba dallad bay samaysteen. Marka horta taasu waxay ahayd tallaabo fiican oo dowladdu ay qaaday in ay shirkadaha xajka xujeyda u adeegaya ay tartan geliso, ay shuruudo badan ku xirto, ay imtixaan ka qaado, guddi u samayso. Tallaabadaas tallaabo fiican bay ahayd, waana bogaadinay oo waqtigeediiba anigu waxaan ka mid ahaa dadkii bogaadiyay wax ka qoray. Midda labaad waxay ahayd islamar ahaantaas diyaaradihii sida ay noo sheegeen in tartar la geliyey, iyadana hal shirkad laga doortay oo dadka xujeyda qaada oo soo celisa. Waxaa kaleeto isbedelaha oo isaguna ku jiray arrimaha sicirka ama lacagta inay dowladdu xadiday daraaso ku samaysay, daraasadaas kadibna 4,480 dollar ay u jaangoysay xaajiga Soomaaliga inuu kusoo xajin karo, adeegyadiina loogu fulin karo. Intaas waa inaha
aan arkaynay ee isbeddelka ahaa ee ka duwanaa sannadihii hore ee dawladda ama xukuumadda iyo wasaaradeedu ay qaadeen. Hadda haddii xajka la yimi bani aadam, hadde horta xajku waa rukniga saan ognahay shanaad, waa yani arrin jihaadka u dhigmo weeye oo kulul weeye oo adag oo shaqo badan. Heer nebigu calayhi salaatu wasalaam yani awrkii loo waqfiyey jihaadka uu yiri xajka in lagu aadi karo, bimacnaa inay yani isa soo galaan oo hawshooda kale uu leeyahay. Marka gaar ahaan dumarka iyo dadka tabarta daran jihaadkooda weeye, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, jihaadu lmar'a wadaciif, qofka tabarta daran iyo dumarka jihaadkooda weeye, bimacnaa yani dadaalka badan iyo hawsha badan oo ku baxaysa xajka ayaa maaragtay aad iyo aad u adag. Taas haddii aan marka ognahay, mar walbaba horta xajka adeegyada la bixinayo wax wada raalli geliya dadka oo dhan lama helo, wax maaragtay qof walba raalli geliyana lama helayo, oo mar walba bani aadamka cabasho way iska jiraysaa. Horey bay u jirtay, sanadkan bay jirtaa, wayna jiri doontaa, wayna jiri doontaa, waana dhaqanka bani aadamka ayaa sidaas. Ha yeeshee, mar walba waxaa fiican in la isku dayo in wax la toosiyo, la hagaajiyo, khibradaha laga faa'iidaysto, xisaab xir la sameeyo markii xajku dhammaado, wixii dhaliila ah maaragtay oo laga garaabi karo laga garaabo, wixii saxan lasii toosiyo lasii xoojiyo ayaa loo baahan yahay. Marka ilaa iyo xajkii ka hor, inta aan la gudan, waan qoray anigu oo wayna soo gaarayeen, dhaliilaana soo gaaray, waxayna ugu badnaayeen dhowr arrimood. Arrinta koowaad waxay ahayd, oo dadku ama xujeedu ay ka cabanayeen, waxay ahayd guryaha iyo deegaanka Maka iyo Madiina. Deegaanka Maka iyo Madiina dadku waxay kaga cabanayeen in ay ka fog yihiin xaramka, gaar ahaan Maka 8 kilomitir uu jiro, heshiiskii horena uu ahaa meel aan 2 kilomitir ka badnayn, sida dowladdu jaangoysay in ay noqoto deegaanka xujeedu, oo meel xaajigu xaramkii uu ka gaari karo oo aanu baabuur kale u baahnayn oo u lugayn karo in uu helo. Taas lama helin. Midda labaad waxa weeye, meesha xujeeda la dejiyey waxay ka cabanayeen gaadiid la'aanta, oo basaskii markii hore la keenay ayaa mid u horreysay, markii dambe way go'aan, sida xujeey badan ay sheegtay, lama heli hayn. Xaramkiina wuu ka fog yahay oo 8 kilomitir ilaa 10 kilomitir hadduu jiro, waa inuu qofku ama taksi qaataa ama gaari kale qaataa. Taasna xujeedu aad bay uga cabanaya, kharash badan oo lamid a kharashkii uu soo bixiyey ayaa taksiga ka raacaya. Bilmitaal, hadda meesha ay Maka ka deganaayeen oo la ii sheegay, 8 kilomitir taqriiban bay u jirtaa xaafad Qasaala la yiraahdo weeye, waxay saaran tahay Mina ayay saaran tahay, ama jamaraadka meesha dhagaxa laga tuurto ayay u dhowdahay. Dhinacaas way ka fiican tahay oo markii xujeedu Mina tagaan way u dhowdahay inay usoo lugeeyaan, laakiin xaramkii oo muddada ugu badan dadku xujeedu ay u baahan yihiin aad bay uga fog tahay. Midda saddexaad oo xujeeda ka cabanaya waxa weeye, xagga Madiina iyadana deegaankii inuu aad iyo aad cariir ugu ahaa ama aan la helin, ama xujeeda qaarkood basaska ay saarnaayeen muddo dheer iyagoo meel lagu dejiyo aan la helin. Waxaa kaleeto oo ay xujeedu aad uga cabanayeen dadka tabarta daran iyo dadka maaragtay dee adeegyo badan u baahan yihiin, xag caafimaad iyo xag maaragtay farmashiyaal iyo makhaayado iyo waxyaalo badan. Meesha marka xujeeda hadda la dejiyey Makana, adeegyada way ka fogeyd sida ay sheegeen, oo xoogaa lug bay u baahan. Marka arrimahaas oo dhan waxay ka mid ahaayeen waxyaalihii xujeedu way ka cabanayeen. Sida kale, sidaasoo kale, maalintii la aadayey Mina iyo Carafa, gaadiidkii in la waayey oo dad badan ay lugeynayeen. Marka dadku waa lugeyn karaan, qofkii yacni xooglihi waa lugeyn karaa. Anigu intaan gurigayga Maka ka lugeeyey baan Carafaad ku tegey lug oo kaga soo noqdo, yacni way dhacdaa. Laakiin waa qofku markii uu xoog leeyahay oo uu isagu doonayo ajarkiisa ama isagu sidaas u doorto. Laakiin dadka tabarta daran iyo dadka taagta daran iyo dadka xujeeda ahba, haddayn xataa tabar daraneyn, ay heshiiskooda ku jirtay in gaadiid loo keeno, waa in gaadiid loo keenaa. Taasna waa la waayey baa la yidhi. Waxaa kaleetoo laga cabanayay meelaha teendhooyinka la jiifanayo laftigeeda in ay aada cariir u ahaayeen oo dadka buuxdhaafiyeen, joodariyadu aada u yaryaraayeen, xujeeduna ay dhabarka isku hayeen ama caloosha isku dhufa, hadduu qofku isgediyo ama dhinaca kale isku rogo
وحاجه كلا قد عاي اما قف كلا قد عاي مركا خيالها سبا او بدنا خيالها لغا حبن اي وحين ددكو مركا دليشو اهيد ور لعقتا لغا قاداي 4000 iyo 500 lacagtaas oo ku dhaw dadka qaarkiis hata lacag inta ka badan bay sheegayaan laakiin lacagta dawladdu jaangoysay 4,485 dollar sida warqadii wasaaradda awqaafta ku qornayd saasay ahayd iyo gudigi marka hadiba inta laga soo qaado haajigu wuxuu ku doodayaa ama uu leeyahay xaqna uu leeyahay inuu yiraahdo adeeg inta ka fiican ayaan ku heli karay ama xaq u lahaa iyadoo ayan meesha ka marnayn in dadka adeegaya ay wuxuun khidmaha ka helaan lama diidana oo xajka lama diidana ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay laa junaaxa calaykum an tabtu'u fadlan min rabbikum ya ilaahay subxaanahu wa tacaala xajka dadku inay ama ganacsadaan ama wax iibiyaan ama wax iibsadaan lama diidana ama khidmad qaataan laakiin waa inay tahay wax macquula qofkana khidmadiisi iyo lacagtiisi waxay u goyso uu heli karaa sheekh maxamedow waxa ay tahay su'aasha hadda isweydiisay waayo mid aan rabno jawaabtana loo raadinayo lacagta la sheegay ra-iisul wasaare xamsana uu sheegay waxay ahayd 4,485 dollar waxyaalo kale oo shirkada lacag gaara dadka ka qaaday oo way jireen laakiin 4,484 ma ku jirtay xaajiga in uu ka helo maka iyo madiina markuu kasoo kala rawaxayo basaska inuu ka helo ku yimaado xajka markii uu joogo Mina iyo Carafa in cuntada uu ka helo jiif wanaagsan in uu helo lacagtaas buu ku jirtay mise waxa ay ku ekeed un xaajiga in diyaarad xamar laga saaro oo Saudiiga lagu dajiyo oo soo noqodkin la soo qaado lacagtaas 4,484 waxa ku jira koob tigidka xaajiga oo Soomaaliya laga qaado maka la geeyo la soo celiyo taas waa qodob tigidka ku jira waxa kale oo ku jira deegaanka xaajiga inta muddada uu xajka joogo maka iyo madiina deegaankeeda ayaa ku jira meeshu degi lahaa saruur fiican lahaa waxa kale oo ku jira basaskiisa iyo gaadiidkiisa airport-ka laga qaado madiina la geeyo maka la keeno maka laga qaado hadhow Mina iyo Carafa iyo Misdalifa kadibna lagu soo celiyo deegaankiisa maka lagu soo celiyo basaskaas baa ku jira lacagtaas waxa kale oo ku jira sida la ii sheegay cuntada maalmaha la joogo Mina iyo Carafa wayna fiicnayd walxaq uu qaal sida dad xujeeyay ii sheegeen waxay yiraahdeen dhinacaas cuntada maalintii Mina iyo Carafa markii la joogay cuntada saddexda waqti way imanayseen bay xujaajida qaarkood ii sheegeen markhaatigu shahaadatu lilaah marka intaasaa ku jirta lacagtaas iyada su'aasha meesha ka taagan waxa weeye intaa wax ka badan ma ku heli karaa intaas ma helay mise ma heli labadaas su'aalood weeye waaye waa sax midaas weeye haddii ay ku jirtay intaas la rabay xaajiga inuu helay wax ka badan ma heli karay habanoo dambeyse intaas sidii loogu talagalay xaqa uu lahaa lacagtiisa ma ku helay intaad xogta ka hayso xaajiyashan qayb ka mid aad la hadasho cabashaduba meesha ay ka taagan tahay waxa weeye intaas inaanu sidii ay ahayd aan u wada helin oo saan sheegay deegaanka masalan maka la dejinayo waxa idinu xaramka u dhow yahay oo uu xaramka uga lugayn karo weliba sida xogtaan ku helay wasaaraddu shirkadaha waxay kula heshiisay markii hore in 2 kilometer meel ka dheer aanay xaajiga dejin karin shirkadu hase yeeshee xaajiga waxaa la dejiyay meel 8 kilometer jirta xujeydi taasu waxay keentay inuu xaajiga marka transportation xaramkii u baahan yahay 5 waqtina aanu heli karin halkaas marka cabasha ka timi daliil baana ka timi midda labaad waxa weeye madiina xujeeda qaarkood ba guryihii ama cariiri bay ku noqdeen ama maba helin sida ay sheegeen ama way adkaatay inay waqtigeedii ku helaan taasna waxa weeye waa mid ka baxsan heshiiskaas marka midda saddexaadna gaadiidkii Mina iyo Carafa iyo markii laga soo noqonayay iyadana dad badani inaanay gaadiidkii helin ayay sheegayaan halkaas iyaduna waxa weeye inay hawshaas ka baxsan tahay wixii xaajigu uu heli lahaa marka wixii meesha heshiiska ku qornaa inahaas ayaa horta ugu muhiimsan oo xujeedu hadda ay ka cabanaysa aya hore ugu soco sheekh maxamedow haddii si shaqsi ah 4,485 dollar xaajiga iskiis uu isku maamuli lahaa intaasi waafiya mugu deeqi lahayd mise waxaad oran kartaaba waxay u qaban lahayd howlo ka dheeriya oo lacag baad u soo hari lahayd
تاسو waxa way qof walba sida uu u qiimeeyo meesha uu dego adeega uu maaragtay qaato bay ku xirantay laakiin xujeeda Soomaaliyeed waxay isbarbar dhigayaan mesela xujeedii ka timi Kenya xujeedii ka timi Ethiopia oo Soomaalida ahayd laftigoodu sida ay qaarkood ii sheegeen xujeeda mesela Ethiopia ka soo xajiday oo Soomaalida ah inay xaramkiina nooga dhow yihiin oo ay tagi karaan عندنا مكة أي كوه لان ولي بصدق هذا وقتي بيا يشاه مرول بفرن أو جوجته أو عبيتانه أو دجان كوده أي كوه لان أما غفر بقول كي صلى الله عليه قالت كيو أنا عبش بدني كجرين إن العك تودنا إلى يا هاي صدق كون لا صدق كون يشام بقول أو سومالي ده ويران كون دولار أي كي يريد مرك حاجة سومالي ده تاسو اسمر بردقة يا مرر بدن أما هذا يويديسو أنا يا خبرة ده إذا ama aqoontay dadan reer maka ahay mudana muddo dheernaan maka degana oo 54 sano ka badan ilaa 64 sano waxa weey haajiga lacagta 4500 way u goyn kartaa meel xaramka u dhow waxay u goyn kartaa cuntada inta maka iyo madiina uu joogo basaska ku filanna way u goyn kartaa sida aan isleeyahay khidmadina waa ka soo haari kartaa way hay sheekh maxamed hadaan intaas xajka hadda kaga gudubno dhacdadan ama dhaliishan loo jeedinayo ee shirkadaha qandaraaska xajka qaata ama wasaaradda laftirkeedu ma ahan kuwa sanadkan cusub sanad walba caqabada timaada hadda sanadkan culayska ugu badnaa waa tilmaamtay basaskan xoogooda culayska loo saaray heer markii dambe konton bas shirkadihii ay keeneen basaskii markii ay yimaadeen kontrolki ugu horeeyay dadkii laga daadiyay oo warqado been ay ku soo dhajisteen isla xisaabtan kaas shirkadaha sanad walba qandaraaskaas qaata caqabadaas way ka timaadaa miyaanan cashar laga baranin dhacdada sanadka dhacday sanadka ku xiga inaysan soo laabanin oo si waafi ah xujeeda Soomaaliyeed acmaashaas xajka soo gudanaysa la sii waxaan waday laba arrin horta waxa weeye waa loo baahan yahay horta dawladuhu waxay sameeyaan korjoogteyn aad bayna ugu maagsan yihiin inuu ra-iisul wasaaruhu xoog saarayay inuu sanadkan aad ugu kuurgalo marka dawladdu waxa la rabaa shirkadaha ay xulatay ama ay siisay ruqsadda siisay inay xujeeda u adeegaan inay iyadu kontaroosho oo shuruudaha xujeeda maslaxadda u ah lacagtooduna adeegyada ay u goyn karto ay ku muraaqabayso ayaa la rabaa oo wixii ay noqdaan transparency ama daahfurnaan ay noqdaan taas waa qodob shirkaddii khilaaftana marka ay dawladdu marka ama cuquubo saari karto ama lacagti ka soo celin karto ama wax kale ku sameyn karto ayaa loo baahan midda labaad waxa weeye xisaab celin in ay dawladdu hadda sameyso oo lacagtaasu xujeedii laga qanciyo sida ay ku baxday iyo sida ay noqotay si lay soo qiyaaso adeegii xaji uu helay iyo wixii uu waayay hadii uu wax waayay oo adeegyadii meesha ku jiray uu waayayna lacagtiisa masiirkeedu waxay noqonaysaa inuu xaji uu ogaado wey inkasta oo xujeeda leeyahay war meesha uma aadan iman dalxiis iyo raaxo iyo maada waa sax wey raaxo looma iman dalxiisna looma iman laakiin almuslimuuna calaa shuruudihim qofka muslimka ahi wixii shardi uu kula galo inaa uu oofiso wey cibaadadiisa iyo ajarkiisa isagay u taallaa ilaahay subxaanahu watacaala uu weydiisanayo laakiin adigu wixii aad ku heshiiseen gaarigaasaan kuu keeni cuntadaasaan kuu keeni firaashkaasaan kuu keeni hoteelka saas iyo saasaan ku dejin qolkii intaasoo qof baa seexanaysa wixii lagu heshiiyey waa laga xisaabtamaa wax xarajina kuma jiraan dembina ma aha in laga xisaabto oo xaajigu wax xaraja uu dareemaya ma jirto haba yaraatee inuu ka xisaabtamo oo yidhaahdo sida kharashkii u baxay hadlay tus xaq buu leeyahay marka waxaa loo baahan yahay ala kulli xaal sida hadda aan maqalnay kulli dawladdu iyada arrintii falaha kula jirtay taasna waxaa ka fiicnayd bay aniga ila tahay ra'yigayga shaqsiga ah inay shirkadaha shaqada u dayso ay iyadu maaragtay dawladdu ama wasaaraddu ay maaragtay ruqsada siisay ayna ku muraaqabayso oo dawladda dadka matalaya ay shirkadahaas kontroolaan inay khidmadii qadimayso iyo inaanay xujeeda adeegyadii u qadimaheen haddayan u qadimina on the spot isla markiiba shirkadaas la saaro shirkadda aan maaragtay xaqwaana sida dawladuhu yeelaan oo maaragtay xamladaha adeegyada u sameynaya
دولدة أياكم دولدة ولا أياكم كنترولز هدي حملتها سبصسكي يقوله شيء سيدتك كاني ويدو كان أحب على صار أيام العقب على كتر أيام لأن العقب قاضي حاجة كقاضي أما بصص بين دولدة مركا أوكي نيسا العقب ولا كوجي شركة دينا كوجي نيسا مركا وحول بق وحال ربع دولدة إنا يدو إنا نقطة كنترول لكن هدي يدو دولدة كرجي سوكريسو أو تندري سوكريسو أو بصصكي يو سوكرينيسو يلو اشتكونا مرك ياسر الله حسابتما تاس مرك وحكفي عن سيدا الدون كردون بيبقوا ونغمو إني ماركتي دولدو كورجوك تيسو لكن أديقية إيه قدمان شركة لها رخصة اللوسي أود أولى إني حجيدة سوى ناكسن وقو أديقة مرك سيدا أصبان أمالين يا حدنا وحلوبة هي هي إني دولد يلما دام أردت فراك ولا جفتوع وزارة الأوقاف إني أفرطان كون إيا أفرطان بقول إيا سديتان كان وحي حاجقان أقوين إيا سيهدان وهيرين سببتو وهيري واي إلا ذي هذا ما ركت الله تلمامو صابه كون عضي لشيغو وحي أقل أردقمي حاجقة أما الدلو عليو أما تعويض لقصيو أما لقصيو أيا لوبا هي هي لقنا حسابتهم سيانة مركة لا تقود عين ساس يكون في عنتها واي حدي وحصو هذا القاضي وحافي عنايد إن وزارة أما الدولدة أي بنانك كجوكت أو كرجوكت يسوي شركة ذا يدو أي يوسيسي رقصد أوسيسي سيدا أديك بهذا الشيكتي وحاج عنده كل جرتي وزارة وقافت أريمه الدين تا إيو شركة ذي هدي مرك أي دعوة هذا حاجة إنه أبهضه إن لا عديو أفرتاسكن إيو شن تاس بقول ماشي أي كوب بحذي إيو وضد أي كوب بحين ييتها عدة أكل جرق هذا يسا شخص حاجة وزارة دي شركة ذي أصل الصعدة ما دام الوزارة دي كل حجرتي يدو أين الجرسور نقول كريم. هذا سلعة شيء وحوي وحال ربي دولدو هنا النقطة ماش حاجة وعر رأيه وعبناي. لكن هدي يدو خصم جين النقطة أما قفك يسوي أديك قديمي. قفك يسوي أديك كو قديمي هذا كعبناي سام من نقول كرو حكم إنه كونه قاضيكو من نقول كرو يسوي. مركز أساس درت يدو حنو ملنا هدي عدي كلتو دولدة وزارة كسر رئيسة أما. أما حكومة كسر رئيسة أما برلمان هالنقطة أما محكمة هالنقطة أما محكمة صريح هالنقطة لعلن هالنقطة عدي كلتو دولة مؤسسات كذا أو مركا حكم كقاضي كرتة أيام مارت قاضي صار أما قدي لو صاري أو ماركت أرمها سو فلنقينا أو حاجي هي شركة دي هي دولة دي يسكننا وزارة دي يسكننا هذا يسكننا نقدين أو كلا جر قاضي كلا أيام لو باهنا أيام مركا جهاز الاتحاد باللو باهنا لكن سيدا عن شيء هدي شركة لها شغل اللود دايو وحين قلنا يسام مركز الشركة دي هي هدي يجو هديك قديما ين وزارة هي حكومة أيام مركز حكم كقادر هيد وحاجه وعبان الله لكن هذا سيدا مقطع وزارة لفت جدي أيها هو شو كجرته مركز وين لا يلا جهاز الاتحاد وحكم قادر كت